musharax Cabdiqaadir Cosob Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya 4 sano ee soo aadan ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan qada sharaf iyo isbarasho waxa uu ugu sameeyay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee shalay la dhaariyay ee maamulka Hirshabeelle deegaanadiisa laga soo doortay. Xildhibaanada ayaa kulanka waxay ka sheegeen isbarasho kadib in loo istaago danta ummadda Soomaaliyeed waxa ayna iskula dardaarmeen in xildhibaan waliba uu ka fiirsado codkiisa meesha uu ku bixinayo. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaashii ka hadlay kulanka. Siday ujeedada munaasabadan ay isugu yimaadeen xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu ku casuumay maanta muraashaxaad madaxweyne ee ka soo jeeda deegaanka Hirshabeelle oo ugu soo bandhigay odolayaashii shalay labada aqal u dhaartayba lamaanka Soomaaliya in uu u soo gudbiyo muraashaxnimadiisa si guud ayuu u shaaciyey. Maantana dowlad goboleedka Hirshabeelle mudanayaasha labada aqal ayuu si gaara bugushaan ugu dhigay mudane Cabdiqaadir Cali Cabdiqaadir Cosob xildhibaanada reer Hirshabeelle dhammaan labada golo martida ka soo qayb gashay oo kale dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne waan kaaga mahad celinaynaa bugushaan meel wax dad lagu weydiistana way tahay, laakiin adiga xildhibaan aad tahoo waxaa nala baray wax la yidhaahda maskax shiil ayaa nala baray. Annagana maskaxdaynaa soo shiilaynaa xilligii maskax shiilkaan ku jiraa. Dadkan dad wax ku diidan maaha, waa dadkii aad walaalahadeedeen intaasoo sano soo shaqaynayseen. Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray xildhibaan Cabdiqaadir Cosob Cali ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya oo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ee lasoo dhaafay ay dib u dhac u qorsheeyday waddanka, waxaana uu ka codsaday xildhibaanada inay siiyaan codkooda marka la gaaro doorashada madaxtinimada ee dalka. Waxaa soo aragnay awoodda dowladda oo si xun loo isticmaalay, walaalkay hadda shirkiisu waxaa ku jirta jidada u baahannahay. Waana ogtihiin labadan gobol oo Hirshabeelle waa gobollada Soomaaliya oo dhan iyagoo u baahan yihiin gobollo ugu baahin badan waddooyinka. Waana igna aqoon badan tihiin dhammaantiinna waa daranteen, waa fiil garaysteen markay awooddayseen oo xildhibaanimada hadalayseen aqalka sagaaladayseen meel 90 kilomitir aan dhameen aa 2 saac iyo 3 saac iyo 4 saac loo socday. Oo markii la tago qof walba asagoo dabarka xanuunaayo asoo lugaha xanuunaya uu ka lahay ma runsanaysaan inay jirto 4 sano oo lasoo dhaafay dowlado walaalo ah oo ballan qaadeen waddadaas inay dhisaan. 4 sano waaye oo ballanqaadkaas yimid, lacagtaas la balanjigareeyey, waa la dhisi waayey. Maxaa loo dhisi waayey? Waxaa loo dhisi waayey maamul xumaa loo dhisi waayey, hoggaan xumaa loo dhisi waayey. In qofka hoggaanka ah, mas-uuliyadda hoggaanka ah, qofka oo ka saaray ishtad oo ka saaray keliya ku aamino ma ahan in shaqada aan la fasaxinaa dhacda. Dowladiin ay leeyihiin war fiid baa la u baahannahay, mas-uuliyaddeena ballan qaaday, waa rabnaa inaan bilowno. Lacagtaasoo madina loo aanu fiid gareeyey oo loo diyaariyey haddana lagama faa'iidaysan. Qabyada noocaasa in la bedelay u baahan tahay hawlgal. Qofkii bedeli lahaa oo rab inuu bedelo oo kaale ka qaato aan isku arkay waxaan rajaynaa inay u taageeri doontaan haddii ilaahay yahay subxaanahu watacaala. Musharax Cabdiqaadir Cosob Cali ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey oo si wada jira kulan ula yeesho xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 10-aad ee laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Star TV, magaalada Muqdisho.